aniga iyo rag badan oo aad u qiimo badaniba runtii dhexelka maanta layga magacaabay runtii marka hore waan aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad weyn weeye, waa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad qarana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa runtii inaan xilkaasi wanaagsan oo u gudan doono insha allahu tacaala, ilaahayna ay dhab yarin doono. Laakiin de Somaliland mar walba de waxaweyn ciddii madaxweynaha markaa la doortay xilka u garto ayaa xilka u magacaabaya. Inta kalena runtii way la shaqayn doontaa. Marka uma eka ama maaha inteeda la magacaabay inaanu nahay dad kii ugu wanaagsanaa Somaliland maniin. Laakiin waa dad madaxweynuhu u gartay inay maanta xilka wasaaradaha runtii qaban doonaan. Waan runtii waan de ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in ilaahay xilka noo dhib yareeyo. Madaxweynuhuna runtii de uu ku mahadsan yahay hadduu maanta noo magacaabay, wii magacaabay goliisa wasiirada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan shaqada si daacada oo wanaagsan runtii uga soo bixid. Haddaan ka warramo ama aan ka jawaabo su-aashaada, runtii dareenkaygu waa dareen wadaniyadeed oo runtii aada u qiimo badan. Anigoo aada ugu faraxsan madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixe Cabdi xilka uu ii magacaabay, run ahaantii waanan uga mahad celinayaa in badan aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca haweenka qaranka Soomaaliland ku dhaqan intaba sida qiimaha leh ee uu feyska koowaad ee dowladdiisa haween ahaan uu nooga qaybgeliyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan odhan karaa waxay u sameynaysaa dareen runtii qiimo badan leh oo qadarin leh, taasoo ay tusayso haweenka in ay yihiin shay ku culus siyaasadda Soomaaliland ama gaar ahaan xukuumadda maanta xisbiga kulmiye ka dhalatay ee uu hoggaaminayo mudane Muuse Biixe Cabdi inay yihiin haweenku wax aanu marnaba ilaawi karin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aadna waxaan ugu hambalyeynaya ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi. Waa mas-uuliyad culus, waayo waxaa la yidhi inaa carana lamaanata cala samaawaati waalardi waaljibaal fa abayna yaxmillaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kana daluuman jahula. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono siyaasadda madaxweynaha, waxaan ballan qaadayaa inaan xididada u siibi doono musuqmaasuqa, waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad inaan ku shaqayn doono anoo adeegsanaya shaqaale weynaha aqoonta u leh iyo khubrada faraha badan ee ugu meersan. Waxaanu adeegsanayaa ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, adeegsanayaa insha allahu tacaala guul iyo gobonimo iyo horumar ummadda Soomaaliland. Waxaan ka wada codsanayaa in ilaahay xilka ugu asturo inay soo duceeyaan. Asalaamu calaykum.